abaartu waa aafar rabbaaniya oo xagga alla ka timaada misna Soomaaliya xilligan waxaa ka taagan abaar aad u qadhaadh oo saameyn xoogan ku yeelatay guud ahaan manaadiqda iyo deegaanada Soomaalida taasina waa ta keentay in loogu yeero magaca sima maadaama saameynta abaartu uu yahay mid camimeydad iyo duunyaba wajigii hore abaarta ayaa ku koobnaa banjiridda dhaqaalaha heermiyiga Soomaaliyeed iyadoo la soo warin jiray dhimashada xoolaha aan wax tira lahayn balse iminka waxay maraysaa dhimashada aadanaha maadaama aysan gaajadu kala aqoon kana xayawaan ah iyo kana aadana u fiirsan muuqaalkani waa hooyo Soomaaliyeed oo daa waxay la jiiftaa oo xaalad khatar ugu jirtaa gaajo awgeed يلا يا بركة يا دولة ضيّلك عنك يا ماشي ونقول يهي نوص ودخسة حان الله سيف نوا ضيع waagu wax uu bariyaa iyadoo aan la hubin in uu dhalan doono galinkuna waxa uu dhacaa iyadoo haraadka iyo gaajadu cunno uu yahay boqolaal heermiyi Soomaaliyeed taasina waxay keentay in sawirada iyo muuqaalada aan helayno maalin walba ay ka xanuun bataan kuwii hore haddaba isweydii maxay tahay qaabkay u nool yihiin aan ku sheego waxay degan yihiin buul hareerihiisu ciidu maashaysay dooga iyo naquna ka dheer yahay waxay biyaha ka doontaan meel ilaa 100 kiiloomitir u jirta oo aysan hubin inay biyo ugu tagayaan iyo in kale raashin iyo cunno liqaha u fiirso haday dad raashin cuna yihiin maxaa jirkooda qaabka ka dhigay markale isweydii sababta samada uu roobku uga imaan laayahay alla subxaanahu wa ta'ala uma waayin biyo iyo roob toonna laakiin waxa hubaala in dirirta islaynta qabyaalada dulmiga iyo dhiiga joogtada ah ee Soomaaliya ka qubanaya uu sabab u yahay abaarta mar waliba soo laabata sidoo kale waa imtixaan lagu eegayo maalqabeenka jeebku buuxo oo la dareensiinayo bal inuu in yar nadiir naxo oo dadkiisa wax gaarsiiyo waxayna arinkani darsi iyo 10 lama huraan u yahay cid waliba oo caqli leh qurba jooga qalbigiisa ku soo dhicin abaarta ee dhaxda baalanaya qabowga iyo naxariista ma kula tahay inuu dareemayo iyadoo qaraabadiisu ay ku jiraan kuwa ay ciidur saaxiibka la tahay ama ku dakeeyaha fooqyada iyo magaalooyinka ma dareesan yahay halka uu xaal marayo duridu way tagaysaa laakiin ra'samaalka aakhira la dhigto waa mid ku hadhaya mis leedahay hadii qof waliba dhankiisa iska xilqaami lahaa in wax badan la qaban kari lahaa waa hadii loo kacayo fadlan walaalle aynu u kacno waa Xamse Xaaji Maxamuud Raadeeye oo si niyad qalbigiisa ka soo gooday kule hal maalin qad oo qoodi naf qarqara ku dhow